qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada muqdisho waxaa lagu duugay dhalinyaradii xalay ku dhimatay maqaayadda la yiraahdo jalaato dafino oo ku taala wadada isku xirta isgoyska lambar 4 iyo garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho dhalinyaradaasi 6 ka mid ah meydkooda ayaa lagu aasay halkan waxaa ka soo qayb galay dad kala duwan oo isugu jiray ehelkii dhalinyaradaasi iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya waxaana halkan dadkii joogay wajiyadooda ka muuqanayay dareen murugo leh oo ku aadan dhibaatadii gaartay dhalinyaradaasi iyagoo ka sheekeeyey dhalinyaradaasi miisaanka ay bulshada ku dhexlahaayeen cawaale axmed nuur isagu wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii halkaasi tagtay markii qaraxu saasba uu dhacay oo ballanta ku lahaa wuxuu iga sheekeeyey waxa uu indhihiisa ku arkay goobta waxaa tagay meeshii oo wada dhiig ah iyo dadkii oo meydka ah iyo qaar dhaawac ah markaa meeshii tagnay wixii dhaawac aan qaadnay wixii kale oo meydana waa soo aruurinay waa soo qaadnay alxamdulilah kulley waxaa meeshaas ku waynay asxaab fara badan iyo walaal aada u qiimo badan lagama sheekeyn kara dareenkayga wallaahi meesha maba la fiiri karinba waxaa meesha u tagay yaab iyo fajac asxaabteedii oo wada dhammaatay oo meeshii wada taalo qaar dhintay qaar dhaawac noqday intaba lagama sheekeyn karo wallaahi maxamed juba isagu wuxuu ka mid yahay dhalinyarada saaxiibka la ahayd kuwii ku dhintay maqaayadda jalaatada laga cunay ee ku taalay wadada gasha garoonka diyaaradaha ee muqdisho waxuu ka sheekeynayaa dhalinyaradaasi inay ahaayeen dhalinyaro farxaan ah saaxiibo uu la ahaa in muddaana u yaqaanay wuxuu ka sheekeeyey miisaanka guud ay ku lahaayeen dhalinyarada soomaaliyeed iyo saameyntay ku reebi doonaan kadib dhimashadoodii lixdoodana waxay ahaayeen dhalinyaro hadda soo qalin jibisay oo jaamacada ka baxay diyaar u ahaa inay wadda ku shaqeeyaan waqti badanna runtii waddanka ku qaatay sidoo kale waxaa ka mid ah dhalinyarada lixda ee geeriyootay saaxiibkii bishaar oo shalay galab waddanka imaaday oo hay-adda socdaalka jinsiyadda u qaabilsanaa dalka etoobiya bishaar ismaalaan arkin muddooyinkii dambe oo shalay markuu yimid kadib inaas aragnay qorshaha sidoo kale waxaa dhaawacmay ilaa 3 ka mid ah saaxiibaday oo meesha fadhiyey dhammaan tiimkan waxay ahaayeen tiimkii magaaladan wada soconnay wada shaahi jirnay wada cunteyn jirnay wada sheekaysan jirnay waqtina wada qaadan jirnay runtii aada ay ii taabanaysaa geerida runtii waxaa ka mid ahaa raggii dhintay cabdalla salaam oo runtii darisna aan ahayn saaxiibana in muddo aan ahayn runtii tan waxay muujinaysaa in dhalinyarada runtii haldoorka ee bulshada la ugaarsanayo la dilayo cabdulaahi xaaji bashiir shiino oo ah taliye ku-xigeenka koowaad ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay saraakiishii ka dhimatay hay-adda socdaalka jinsiyadaha iyo kuwa dhaawaca waxa uuna uga tacsiyey eheladii saraakiishaas ay ka baxeen wuxuuna ka sheekeeyey dhankiisa shaqooyinkii ay u qaban jireen hay-adda socdaalka jinsiyadaha raggii ku dhintay qarixii jalaato dafino ee magaalada muqdisho waxaa makhaayaddaas fadhiyey sarkaal ka yimid addisababa oo ah u qaybsamaha u lahaa immigrationka ee safaaradda soomaaliyeed ee addisababa halkaas ayuu wuxuu kula kulmay oy ku ballamiyeen rag dhallinyar ah oo saaxiibadiisa oo soo dhoweynayay waxaa kaloo makhaayaddaasna ku geeriyooday cali maxamed cali oo loo yaqaano cali gaab oo isna ka tirsanaa saraakiisha hay-adda socdaalka jinsiyadda waaxdeeda ajaanibta iyo fiisaha ayuu ka tirsanaa waxaana labadooda halkaasi ku geeriyoodeen waxaa kaloo jiray sarkaal kale oo ku dhaawacmay qaraxaas oo ka tirsan hay-adda socdaalka jinsiyadda waxaan halkan ka gudbinayaa tacsi tiiraanyale anoo ku hadlaya magaca hay-adda socdaalka jinsiyadda aaskanna aan uga soo qayb galay dhammaan madaxdii hay-adda agaasimihii guud ku-xigeenadii la taliyayaashii iyo saraakiishii xafiisada madaxda u ahaa oo dhan aan ku sagootinay saraakiishii saaxiibadeen iyo wiilasheenna ahaa ee hay-adda nagala shaqaynayay maxamed ciise kona universal t v muqdisho sida idin muuqato goobtaan taagana hadhig waa meel timaha lagu jirto waxaynu ku dhegan tahay maqaayadda davin oo ah goobta xalay qaraxa uu ka dhacay iyadoona markaasi qof ismiidaamiha uu halkan isku qarxiyey meeshan waa meel inta badan dhallinyaradu ay ku caweeyaan waxaana lagu iibiyaa jalaatooyinka sida la sheegayna waxaa ku dhimatay 7 qof in ka badan 11 qof kalena waa ay ku dhaawacmeen wadada markaasi qarax uu ka dhacay waxay aadaa garoonka diyaaradaha aadan cabdulli cismaan aadan cadde waxaana ku taala bar control oo markaasi lagu baara gawaarida xalay waxay ahayd mid arrinta inta ka dhacday dadku ay si aada ugu argagaxeen isla markaana saaka waxaa halkan adag
gawaarida meeshan soo gashay aadaysa garoonka aadan cade iyo sidoo kale aagaga ganacsi ama shirkadaha halkan ku yaala iyaduna dadku lugeynayo ay saakiyihiin dad inta badan ku soo galaya si silaca oo la baarayo goobta xalay wax ku dhaceen qaabkeedu waa sida tan dadku wajidooda hadda marka aad fiiriso waxaa ka muuqda argagaxad u xoogan iyaduna dadkii xalay saameynta xoogan uu ku yeeshay halkan kuna dhintay kuna dhaawacmay la geeyay isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho waxana aas loogu sameeyay in qarqod isbitaalka in xoogga dalka oo daqiiqada kadib halkan waa isbitaalka xoogga dalka waxa aas loogu sameeyay dadkii ku dhintay qarxii xalay ka dhacay Muqdisho gaar ahaan goob xarun ganacsi kuna taala wadada aada Eelboorka waxa ka soo qayb galay kumanaan shacab oo isugu jira asxaab iyo helo iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda aaska kadib warbaahinta waxaa la hadlay taliye ku xigeenka kubad hay'adda socdaalka jinsiyadaha Cabdullaahi Shiino jiraan waxay ahayd goor fiidnimada 8 ku dhawaad waxa maxkamadaas fadhiyay sarkaal ka yimid Addis Ababa oo ah ku qaybsanaha u qaybsamaha u lahaa immigration-ka ee safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa halkaas ayuu wuxuu kula kulmay oo ku ballamiyeen rag dhalinyaro ah oo saaxiibadiisa oo soo dhoweynayay waxaa kaloo maxkamadaasna ku geeriyooday Cali Maxamed Cali oo loo yaqaan Cali Gaab oo asna ka tirsanaa saraakiisha dhinaca kale sidoo kale waxaa hadlay saaxiibadii u dhowaa dadkii ku nafwaayay xalay qarxii ka dhacay Muqdisho ee halkan aaska qaran loogu sameeyay waxana ay sheegeen in arintan ay tahay mid ay markaasi murugo xoogan ku abuurtay ayna ahayd dhacdo xanuun badan oo mar qura ay ka naxeen soo qalin jibisay oo jaamacada ka baxay diyaar u ahayna wadanka ku shaqeeyaan waqti badanna runtii wadanka ku qaatay sidoo kale waxaa ka mid ah dhalinyarada lixda ee geeriyootay saaxiibkii Bishaar oo shalay galab wadanka imaaday oo hay'adda socdaalka jinsiyadda u qaabilsanaa dalka Itoobiya Bishaar Ismaalan Arkin muddooyinkii dambe oo shalay markuu yimid kadib inaan aragnay qorshaha sidoo kale waxaa dhaawacmay ilaa 3 ka mid ah saaxiibadii oo meesha fadhiyay dhammaan ma sheekay kara dareenkayga bal hadii aan noo sheego meesha adiga aad markii ugu dhacay meesha maxaa ugu dhacay wallahi meesha ma wala fiiri karin ba waxaa meesha u tagay yaab iyo fajac asxaabteedii wada dhammaatay oo meeshii wada taalo Allaha u naxariistay waxaa qabuuro ku yaala isbitaalka xoogga dalka maanta lagu aasay qaar ka mid ah dadkii ku geeriyooday qarxii ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay xarunta jalaata Dafino oo ku taala nawaaxiga isgooyska kilometir 4 gaar ahaan bar control oo laga ilaaliyo garoonka Aadan Cade dadka la aasay oo dhamaantood ahaa dhalinyaro ayaa waxaa duugtoodii ka soo qayb galay boqolaal dadweyne ah oo isugu jiray eheladooda iyo asxaab Cabdinaasir Cali Idris waxa uu qarxii xalay ku waayay walaalkiis Allaha u naxariistay Cabdullaahi Cali Idris oo waxbarasho jaamacadeed oo dibadda ka yimid isla markaana sida uu sheegay ay qoyskiisa rajo badan ka lahaayeen mustaqbalkiisa wallahi shakhsiyadiisa iyo waxa aan wadaagnay horta inta kuma soo koobi karo in xasuus badan igu lahaa waxa hadan macnaa familka hadii uu badan yahay wadareemi kartaa qofba mar waa ku mashquulaysaa laakiin qof kaliya oo aan ku mashquul ahaa inkastoo macnaha hadda igu adkaad inaan hadlo haddana macnaha soo fiisana waxaan ninkaas wuxuu ahaa abuu macaan nin oo ilaahay jeclaystoo shalay nasiiyey isagana naga qaatay qadartii ilaahayna oo ku qanacsanahay oo sababtoo qof walba wuu isugeysaa geeridan laakiin geerida ayadaa kala xanuun badan marka wuxuu ahaa cabdullaahi nin hadda shahaado jaamacadeed masar inuu soo diyaariyo hadafkiisa oo ahaa wuu soo xirtay marka bishii January wuxuu rabay inuu laabto haddii ilaah yaraa marka intoo laaban ka hor tiisii aad dhamaatay aniga markii isuu keedii waxay walaal harun socdo wax kale ma in asaga fuujirkiisa uu ka xisaabtamo aniga fuujirkii aan ka xisaabtamo waxbarashadiisana aan ku dhiirigelinay oo sababtoo ah hal hooyo labadan fiirsanaysa wax kale oo ilmaha hooyo ma dhamaatay dabiil kale igu waweyneed mid aan dhintay midaan la hadaan in hooyada la wiil awarta bis insha Allah bu ayaa buu ehelada qaar ka mid ah marxuumiintii qabuurahan la dhigay ayaa alle u weydiiyeen xariistii janna inuu ka waraabiyo xubnihii ka geeriyooday waxa ayna ummada Soomaaliyeed ka codsadeen inay ugu soo duceeyaan wallahi walaal insha Allah dadkii dhintay la u naxariisan gabigooda ilaahay waxaan u baryaynaa inay
كجلان جنادا فردوس قب كمدة إلى هنا قبل قد واسعي إن شاء الله وحيد انتي الله ونحرسه ضد إهلي لو يكون إلى ونحرسه إن شاء الله وحن أوبرينا ودعاء ودرينا إنه إلى هاي قبل قد واسعي إن شاء الله بين الله كريم الله ساسر جينا إن شاء الله إنه إلى هاي جنت الفردوسان وكل ميو انتي لمتى الله ونحرسه متصوف السنة